maamulka degmada kaxda ee gobolka Banaadir ayaa kulan soo dhaweena waxa xarunta degmadaasi ugu sameeyay ciyaartoydii ku soo guuleysatay koobkii 17 jirada ee Sakafa ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia. Ciyaartoyda ayaa waxa hoggaaminayay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre, iyadoo kulan qado qaaci iyo dalxiis loo sameeyay ciyaartoyda, macallimiintooda iyo marti sharaf kale oo la socotay. Gudoomiyaha degmada kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf oo ugu horeen hadlay, ayaa bogaadiyay dadaalka ay muujiyeen ciyaartoydana ee sababay in taariikh kale oo cusub ah ay ka dhigaan tartanka, iyagoo koobka ka reebay dalal waaweyn ugu dambeyntiina ku soo guuleystay. Runtii sacaadada wasiir, maanta sharaf ayay noo tahay inaad degmada kaxda magaalada Maashaadaan idinka oo wada adiga iyo wasaaradaada iyo dhalinyaradaada iyo ciyaartoydaada koobkii dahabka ahaa ee shacabyaashu sheegeen laga soo qaaday Afrika. Runtii sharaf bay noqotay degmada kaxda magaalada Maashaadaan. Waa idinka mahadcelinaynaa gooshaanna naga aqbasheen. Runtii dhiirigelin ayay u tahay degmada kaxda bulshadeeda iyo dhalinyaradeedaba inaan maanta ku qabanno xafladdan qiimaha badan. Aad iyo aad noogu tahay dhiirigelin, waana idinka mahadcelinaynaa. Waxaan rabaa dhalinyaradayda inaan iraahdo ciyaaryahanada guul fiican oo qiimo badan ayaad soo hoyiseen, guushaad soo hoyiseen Soomaali oo dhan ayaa ku midowday. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa guulo kale oo Soomaali ku sii midowdo inaad soo hoyisaan. Waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahadceliyo macallinka oo gacanteeda bidix fadhiya. Macallin, jazaakum allahu khayr tacabkii aad tacabtay. Soomaali oo dhan qulubadeeda iyo qalbiyadeeda ka ohisay kana farxisay aadaan kugu mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa runtii inaad guulo badan oo taariikhi ah oo meelaha aan u soconnay hadda kuwa noogu soo horeeya iyo kuwa dambe nagsayna u sii bixi doontiin. Xaqiiqatan sida idinka muuqata iyo isha aan idinku arkana waxaad tihiin sumcaddii Soomaaliyeed raggii soo celiyay siina wadi doona insha allahu tacaala haddii ilaahay raalli ka noqdo. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre ayaa ku amaanay maamulka iyo shacabka degmada kaxda sida ay soo dhaweynta heerkeedu sareeyay ay ugu sameeyeen, isagoo maamulada kale ee degmooyinka ugu baaqay inay maamuusyo waaweyn u sameeyaan dhalinyarada soo guuleysatay. Maanta inaan nimaadno degmada kaxda ee koobka, waxaan ballan qaadnay koobka inaan geyno degmooyinka dalka oo dhan inaan geyno guud ahaan gobolada dalka, laakiin kaxda waxay noqotay degmada ugu horreysa nasiib ku yeelatay. Maadaama kaxda nasiib ay ugu yeelatay degmada ugu horreyso, annaga waxaan ku tixgelinay dadaalka dhalinyarada guud ahaan, codsiga guddoomiyihii horta noo yimid aan ka aqbalnay, sidoo kalena diyeeshaha xulkeena qaranka ee nambarteenkeena Badri oo ahaa reer kaxda asagana. Waxaan maanta jecelnay inaan kula dagaalamay caafimiisa dhammaan. Waxaan tagi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo degmooyinka dalka oo dhan iyo guud ahaan degmooyinka gobolkan hadduu ilaahay yiraahdo waa geyn doonaa. Hadda waxaan taagannahay bilow, waxay noo soo dhibin hadduu ilaahay yiraahdo dabaaldegyo ilaa iyo heer dalka gudihiisa degmooyinka iyo gobolada dalka oo dhan dhammaan isteedyadan tagi doonaa. Sidoo kalena insha allah waxaa kaloo dalxiis khaas ugu wadi doonaa ciyaartoydeena xulka qaranka ah, munaasabad waaweyn aan u sameynaynaa si koobka dambe 8-da Abriil aan dheeri doono Algerina. Hadduu ilaahay yiraahdo aan rajaynaynaa natiijo ka fiican oo champion inaan ka noqono, kadibna aan usii gudubno waalikaabka laakiin aan insha allah. Ugu dambeyntiina wasiirka, ciyaartoyda iyo maamulkooda ayaa lagu doonsiiyey hadiyado qaali ah, waxaana lagu soo wareejiyey qaybaha ay ka kooban tahay degmadaasi kaxda. Zakariya Ahmed Muuse, TV Gashabelle, Muqdisho.